wuxuu ku bilaabay heesi abu mansuur sidan. Wadadadan waagii hore walaal baan ahayno, waxaa la sheegay waayahan inay waali joogaan. Wadadadan waagii hore walaal baan ahayno, waxaa la sheegay waayahan inay waali joogaan. Annagana qaburahi shalay markii qodiisa lagu waday aanegay guunya. Markaan waayay lafahoodi ilma qabuubayga timi. Qaburahii shalay markii qodiisa lagu waday aanegay guunya. Masha Allah. Markaan waayay lafahoodi ilma qabuubayga timi. Waayeen isbahaysiiyo orod amxaa kuma galayeen. Amxaarka ma guureen isda kuguma daayeen. Isbahaysiiyo orod amxaa kuma galayeen. Ereteriyo amxaaradan shiiqaygiiyow shalay markuu shacabku igu yiri hala doorto shiiqaan. Allahu akbar. Daawayay garabkaygii